kulan ku soo dhamaaday natiijalan iyo fashil ayaa magaalada Nairobi waxa uu ku dhaxmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Garen ee aad adduunka u qaabilsan dhanka gargaarka Mareykanka ee loo yaqaan USAID. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada oo hoggaaminayay qaar ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diirada lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku tabaaleysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dalabkaas oo ka yimid dhanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib waxaa la hor dhigay shuruudo dhowr ah, waxaana loo sheegay madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Garen in deegaanada uu u dalbayo in gargaar la gaarsiiyo ay yihiin kuwo inta badi uu isaga siduu doono uu ka yeelo, oo ay ula jeedeen hay-adda gargaarka adduunka u qaabilsan Mareykanka USAID in dadka u dhashay deegaanka ayan tegi karin, laguna hayo caburin, cagajugleyn, handadaad iyo wax la mid ah. Saa daraaddeedna Cabdiciis laga dalbaday in deegaanada iyo siyaasadaba uu furfuro, taana ay ku suurogali karto in deegaanadaasi la gaarsiiyo gargaarkii uu ka dalbaday. Kulanka oo qaatay saacado dhowr ah ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo dhammaaday natiijalan. Kadib Cabdiciis ayaa haddana waxa uu dalbaday inuu kulamo la qaato qaar ka mid ah safiirada, weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi isagoo la doonayo in kulamo kale oo dheeraad ah uu la sii qaato. Markan u soo laabano kulanka uu la qaatay hay-adda gargaarka adduunka u qaabilsan Mareykanka ee loo yaqaano USAID oo ku soo dhammaaday natiijo la'aanta, ayaa lagu balamay kulamo kale in ay yeeshaan, saana uu wax ka bedelo dadka deegaanka u dhashayna uu ka daayo caburinta iyo xariga, sababtoo ah waxaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya gaaray cabashooyin loo gudbiyey oo ku aadan in Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Garen caburin uu ku wado dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu dambeysay Hon Shukri Bashiir oo lagu xiray maalmo ka hor magaalada Baydhabo kadib markii booqasho ay ugu tagtay hooyadeed oo xanuunsan, ayna ku xirneed Baydhabo in ka badan afar maalin, haddase ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo lasoo masaafuriyey. Taa iyadoo laga duulayo hay-adda Mareykanka u qaabilsan dhanka gargaarka USAID waxa ay tiri waa in marka hore deegaanada aad ka dhigtaa kuwo furfuran dhanka siyaasadda, dadkana aad ka daysaa caburinta. Inkastoo dhanka Cabdiciis weli wax war ah aanan ka soo bixin, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddana waxaa lagu ballamay kulamo kale in laysugu yimaado oo ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa isfahamna looga gaari lahaa in hay-addaasi ay gaarsiiso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya gargaarkii loogu talagalay. Baydhabo iyo hareeraheeda waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo barakacay deegaano badan oo ka mid ah Bay iyo Bakool oo ay abaartu saameysay, qaarkoodna waxay kasoo carareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba kulamada kale ee la filayo in Cabdiciis uu la yeesho hay-adaha gargaarka iyo wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna, balse fadlan muuqaalkan laygaray si dad badan uu u gaaro bartana falowdheh mahadsanid.